بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياري واحد نوس على برنامج كني تحاها أكبر حسابات أونلاين جوكستي جوكستو تشوفتو إن واحد نفوق ده شيء نبي واحد لينه هذا إيه الكواليتي سكين نفوق ده شيء حسيت إن حسيت كده ليش واحد بيلوني سيد الله قوم موجيو لين يد الكواليتي سك وأنا كارتيسي بري إن برا إن إمي كانوا وين حسيت دي محنة تصالح إن تصالح هني هلا تصالح محنة هذا إن كل ما بين قارنا waxay nimu kara maanta aan ku muujineyna in qualities aan maxaan in qualities ki oo laba door Soomaali in qualities in two variables in qualities ki oo laba door Soomaali ayaga si way aya waxaan ku muujineyna maxay cartesian break ku muujineyna okay and waxa la leeyahay balot x plus y is greater than or equal 4 on cartesian break marka in x plus y in is greater than or equal 4 ay ku muujinay cartesian plane-ka then maxaa la yiri shade the required region haysadan xisadii ka horeysay waxaanu baranay in and leaf and shaded the required region boundary dhinaca loo baahan yahay ayaa waxaanu kaga tagnay maxay and shaded bin kaga tagnay and maanta marka maxaynu seen labadiba u aragno maanta dhinacayn u baahanahay in shade gareyna marka in dhinacayn u baahanahay in shade gareyno dhinacayn aan u baahnayna waxaanu kaga tagnay maxay ان شيد بن كتينا او مكان او ان ينا مخان دا ارغنو ان هذا بسم الله الرحمن الرحيم ان سو قادن تسالين او هريا مخان اي اكس بلس واي اس جريتر دن اور ايكوال 4 ارده دوور رود بون كشقي كرنا هلكا سين هربو سو ارغنا ايكوال بين اورن وا ميثود 1 ما كو كوبيد نسمين كرن او مخاي نولن كرنا هلكا ايكوال بين نسمين كرنا لان هرنا يا اكس بلس واي ايكوال 4 بين اورن way dan subject formula ka qorayna u qorayna selectina waxaynu qorayna form ki loo oran jiray y equal mx plus c for linear equations form ki binu qorayna marka okay maxaynu baahan marka y baynu baahan x tan isku soo wareejinayna waxaan oranaya y is equal to minus x plus 4 binu qorayna marka wada selecta sin soo wareejna selecta marka inu soo wareejno ayn dibadda in kuwarta symbol marka min eeg doonaa dhinaca ay require dhinaca ay sa an require region bin eegna okay hadaba inta markaynu haysano maxaynu sameeyna marka table keen yaraan sameeyna table values keen sameeyna then waynu iska soo koobaynaayo waxaynu qaadanayna waxa la yiraahdo y intercept and x intercept y intercept and x intercept xeerada ma garanaysan y intercept ka x da 0 okay x intercept kana y da 0 labada point iyo labada point ee aan sameeyay ayaa waxay u taagan yihiin graafka gabigiisa inta soo tagnaas okay and hadaba hadaan soo qaadano x ta 0 qaadano maxay way soo baxaysaa halka 0 ay dhiga sheekh maxay noqonayna y is equal to halka 0 ay dhig 0 the minus ka wala qayaa plus 4 equal 4 marka x ta 0 tahay y maxay lagtahay 4 bayno hadaba maxay qaadano y bin 0 qaadayna this is called x intercept qaadayna kana y intercept kasan soo saarno meesha ay y taalo bin 0 dhigana halkaasan 0 dhigay waraad 0 is equal to baranay minus x plus 4 then maxaan sameeyna and 4 ka minus ka wareejinayna deedna waxay noo soo baxaya minus 4 equal minus x x minus 4 kasan wareejiyay waxa soo baxay 0 minus 4 0 minus 4 man minus 4 kinu aani no minus 4 kinu de haye variable ka inu haysana minus bi no soo baxay and magarna say 4 kinu minus bi no soo baxay tena minus bi no dhax ta ka dhufayna ka minus bi no ka dhufayna ama minus bi no qaybinayna minus times minus wa plus minus times minus no ma hay wa plus wala x wa 4 habka waxaan isticmaalay for linear equations kinu iyada oo sidaayana waynu qaadan karnaa hadda kale ila eeg waraale kan baynu soo qaadanayna waxaan oranaya x plus y is greater than or equal 4 ee mar waxaan qaadanayna sen x intercept ku helo x bin 0 qaadanayna 0 plus y is greater than or equal 4 ay 0 way u geeyay waa y is greater than or equal 4 soo marna hadaynu qaadano marka labaad waxaan qaadanayna en y dan 0 qaadanayna halka way inta bin 0 dhigaynaa then maxaan dhahda marka waxaan oranayaa 0 waxaan jiraa x halka way inta la maxaan dhigana y
equal 4 بان دغنا درع عفوا x plus 4 0 دي وريال 0 بان دغنا هلكا x plus 0 is greater than or equal 4 0 اي سوغيشا دو اي سوغيشا لكن اي 0 غينا و اي سو دي نيغ سو كوي تاما و لاك تاما رينا 4 والله دي 4 خلاص لما تحبوا ان كشقيننا لكن وها مهم اردو ان فهمه ان المحل هذي ان الكواليتي ان الكواليتي فورم كنا ان لينير ايكويشن لو قولي كرو جرافيك سي عادي لو صور كرو لان هذا اردي هوش بده فلانس سي دبير او فلانس ان شاء الله تعالى اوكي مركا محينو محين مركا قادرينا مرضين لبدي حبه كشقينا وين هلي ما غران ساي اجس ان وات انترسبت اين هلي جرافيك ان تصورنا اوكي een arday kulli waanidin een xisidi kulisan waalid xasuusiye kan waa x axis ki kan waa y axis ki een dibna x axis ka wixii mid halkaasina waa origin ki wixii origin baan ka maayo sifuna waa inuu waxa uu baahan yahay daba x markay 0 tahay y waa 4 mathematically horti x markay 0 tahay y waa 4 mathematically difanta baa muhiim een x waa maxay waa horizontal movement ki horizontal movement ka dhinaca bidixdana looma dhaqaaqay midna looma dhaqaaqay 0 baa taagan لكن واي ام حاول ادلاله 4 يونيتس با اب لودا هذا هو كي اكس تو 0 كتاي هكذا سي اكس تو 0 كتا اكس دي معنى لو ما دقاقين حقنا لو ما دقاقين لكن واي ذا 4 يونيت كور لو دقاق 4 يونيت كور دقاق امك لاين كرا دينا 4 بكام 4 ستوب ايا اب لو دقاق حقنا 0 وي حقنا لو ما دقاقين حقنا لو ما دقاقين سو سي ديفنت ابي بي كانوا قال اي سكن مركا كان ما حينا لهنا مركا اكس تو 4 واي لو ما حي و 0 ام كم حينا كفهنا agasta horizontal movement kiya afar unit ba mid agasta loo dhaqaaqay laakiin wayda korna looma dhaqaaqin hoosna looma dhaqaaqin halkii wayda 0 ka tahay halkaas wayda 0 ka tahay laakiin afar unit aya mid loo dhaqaaqay agasta marka waa 2 iyo 2 iyo 3 iyo 4 halka oo agasta ka jaray agasta inta sabalayna la leen ka jaray halka oo line ku ka jaray waydana waa inta sabalayna wameelaha minka graphics kale joogo very important points weey wameelaha graphics sheet ku sameeyay labada point bay isku soo xireenna hadaba arday intayna labada point isku soo xireen waxa idin ka doonay arday ee sheega line kan sameynaya ma dash dash ba soo soo hadduu dash dash yahay maxaa ku garanaysa hadduu soo dhig laakiin maxaa ku garanaysa inuu calaamad aan dib u noqon ma hayn maysana greater than or equal wallahi ma hay wallahi soo dhig okay dibna saradayna ay tahay nusarno baynu line ka solve ka dhigana markaas solve baan ka dhigana labada baynu baynu isku soo xiraayna in labada bayn baynu xukum labada bayn bay graph ka shape kiisa sameeynaa kibi graph ka shape kibi kiisa labada bayn baa u taagan markaas meelaha soo kala meelaha muhiim ka warade halka waxaan ku qornaa x intercept ku qornaa qofkan hore u arago halka waxaan ku qoraa y intercept ku qoraa halka y enter sabayn online okay hadaba waxa la idinka doonayaa mar hadaynu line ki sawirnay line ka waxan dhinacay line ka laga bilaabo in line maadaan uu soo dhiyay line ka laga bilaabo wixii dhinacan ka xiga waa less than line ka laga bilaabo wixii xiga ka xigaan waa maxay waa greater than line marka ama hadaynu simir line ku noqon qolqayno qolqayliya waxa kan hoostana waa less than xagna waa greater than marka ma dhinacaa require reach ki noqonaya mise dhinacaa noqonaya maxay require reach ki ila eeg calaamadeen maxay noysana greater than way waa kuwi ama leeg marka laynka laga bilaabo imka dhankan wixii nugna wada hinano laynka laga bilaabo wixii ka weyn waa greater than oo laynku ku jiro laynka wixii ka hooseeyaan waa less than way inaga amar kale la siimo ha shade the required reach dhinaca loo baahan yahay ayaa la inii madoobay dhinaca loo baahan yahay ayaa la inii madoobay dhinaca required reach kii sheekada dabta ya asumha or required reach ki weena min aanan min horaya an required reach bu noqonaya an required reach bu noqonaya hadaba required reach ka inuu madoobay duu qabayaantay required reach ka inuu madoobay required reach ka laas bin madoobay nan allah wixii line ka iyo wixii ka sareeyo oo number required line ku ku jiraan the line is included in the solution sat cos it is greater than or equal to
لين كل واحد كنتيس وحستاجي معها حلاه وحاجة تيجي أوردر أينه وبعنا كسر كويل فيتنا حدو هدي هاي له صدق لين آخر لين والسونيش صدق كده حياة من لين برغرام كبرين إيه كل واحد كسيت وبرين إن لين كي قال صور كرنا لا والله إن صور الصمين كرنا إن أي نم محن له ذا إنه سيد شريعة من والله يقول الصمين أي نم كبرينا بكو حد دين رجينا إن تبنتين ملا ديول بنتين كل عشرة إن قاب كأم بالله الصمين يا أم هدية يخوير أتكات إسلام تو يخوير قلاعات وإسلام قال كل ملاقي يا بني إنت كير نيرانا فهم كم كده قرتو إن واي كل أمي سبلاسي وقرتو إسلام تو يا أوتوماتيك الصمين مرنا يقسط بتسيرو قال مرنا ويد بتسيرو قال لا والله بيد ما واحد كتوش شوية معه كلف فاجي بكتوش شوية إن مركب قوي إن أنت نحسد نحسد نكتب كل مدونة واحد ندير رجيني إن كفاية دستان عشر كز واحد نقول ترجع دستان هرب يدك وشاك إن أردت أفك الصومال يكون هذا شغل إن كفاية دستان سي عليك والله بها إذا كنا الله شهر قراية سحبتين يضد كانوا قيم يضد كأبوان تو وهرادة إن أنت إن شاء الله أنت نحسد نحسد نكتب كل مدونة ومعليك إني محمود على هذا على هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.